aad waxaan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflada lagu furay MTV iyo mulkhayr oo looga dhigay maamulaha ugu sarreeya. Waxay tiri waa markii ugu sarreysay meelaha ugu sarreeya ay buugaag soo gaaraan. Insha allahu tacaala waxaanu tijaabo fiican baad noo noqon doontaa haddii aad MTV cid ka marisidna gabdho badan baa loo dhiibi doonaa. Haddii aad la hartidna waxaa la oranayaa awalba wixii la oran jiray. Marka dadaalkaaga badi habeen iyo maalin soo jeed, shaqo badan qabo. Intaasaan ku dhiirinayaa. Midna waxaan oranayaa bahda saxaafadda hadda mulkhayr iyo MTV iyo akhyaarta badan oo joogta in badan ay ka mid yihiin. Ma aha talafishinadeenu inay noqdaan kuwo war maaragtay dhacdo degdega, war degdega waxaa la yidhaahdo keliya usamaysan ama maxaa la yidhaahdaa in la mucaarado ama reero shiraya oo nidaamka meesha ka jira mucaarada ee keliya war laga soo tuuro. Waxaa la rabaa dadkan in la kobciyo maskaxdooda. Nimanka saxaafadda ku jira oo aan magacyadooda aqaano 23 sano aan jirin bal meeshaan marayno 23 sano aan jirin bal waxaas fiirsha 23 sano aan jirin soo jeed oo markaad xaqiiqan hoos u fiirisid waxay ka hadlayaan in sax ahay wax saxa maaha. Waxaan arkayay maanta kuwo boraya maxaa la yidhaahdaa waddadii jalan xarfo oo la daah furayay oo maaragtay ah wax aad u weyn oo muhiim ah oo bulshada tan maaragtay wax qiimo badan ugu fadhiya dhanka kale u rumeeya oo dhinaca foolxun u tusaya dadka oo qadfaya ama waxyeelaynaya dowladdii oo waxyeelaynaya kambanigii oo waxyeelaynaya hay-adihii maaragtay bixiyey oo waxaad dareemaysaa xogna ma hayaan. Anigu markii waa ka cabroonahay mana ayo wareysan waxaan waa wareysiga adoo xog dhammaysahaya inaad waxaad nabdiyaysaa nabdido waxa aad maaragtay aqbalaysana hadasho waa loo baahayin mediyu baaritaan sameeyo oo soo saaro ciladaha jira xog la-aan baa haysata. Marka waxaan rabaa mediyu waxa uu sheegaya inay yihiin wax xaqiiqa inay marka mulkhayr iyo MTTV waxaan kala jeedaynaa sidaas si la mid ah inay maaragtay sameeyaan.